ان waxaan kula kulanay magaalada Yoon Shog Ahmed Awil Jaamac oo ay walaalayihiin Cornel Caare ee Ahmed Awil waxaan noo suurta gashay inaan wareysi ka qaadno waxaan ugu taagan yahay garabkayga bidix ee ugu horeeyay Ahmed Awil Jaamac ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV waa islaaba ya Bulsho TV wana dhawahay een waxaad nooga warantaa ugu horeeyay een xagee maraysa xaaladda gobolka Sanaag iyo een xaaladda wada hadalkii jabhada een Caare iyo Soomaaliland u dhaxay horta barka ugu horeysa aanay dowlad waan nahay dad badan oo reer Soomaaliland ah oo een madaxda kamidana een qaar jabhada noqday iyo walaalahood noqdeen iyo qaar ay shabaab noqdeen iyo qaar caruurtoodu noqotay ayaa jira sida awgeed walaalkay de jabhad waayay waa ninka haysta ciidamada bariga jooga ka goostay ciidanka ee ka tirsaday wax ka tirsaday ciidanka iyo maamulkii uu ka shaqeynayay aan qardhu tagay uu ka yimi hadda wuxuu joogaa buurtaas oo reeraha ay ugu yaalaan ciidamadiisa ku haysta odayaashii de salaadintii iyo uqaashii reerku iyagoo isku dhan garxajis way u tageen haday gudi tahay iyo haday salaadiin tahayba waxbay deewada dhigteen waxaasina waxay dadka u soo bandhigeen maaha dawladda iyo shacabku waxay iskaga soo horjeedaan Caare waa dambiile iyo maaha maxaad adigu arintaa ka aaminsantahay waxyaalo badan oo lagu qaslo waan arkayay saraakiisha ciidanka laascaano de taliya ciidan buu ka ahaado taliyaha taaniba de ka ahaa taliya ciidamada Soomaaliland amarkana siin jiray barbaa la jidgoyn loo galay laba askari oo ciidankiisii ah oo mid aan isku faamli ahayn midna taani isku faamli yihiin ciidankii uu watay ah ayaa kaga dhintay dhinaca kalena laba qof baa ku dhintay walaalkii beriga waa la soo xiray waxba waa lagaga waayay xidig dalcaada baa la siiyey waxaa loo magacaabay abaaduulka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ayaa dhaweed waxuu sheegayeen in ay dembiga dembi ay ka malmalaqeen uu ahaa oo dembi ay iyagu hoos sadhigeen oo dee aan ahayn sharci ahayn oo iyagu ay dee hadduu dembiile ahaa iyagu ay kafaalo qaateen dembigiisii ayay sheegayeen anigu ma sheegayo markuu ka goostay ciidanka iyo waxa u yaala laakiin ta hore uu laascaanood kaga yimi bilaa dembi buu ahaa nimanka dad kale dembiileena waxa weeye qofku wuxuu dembi yeeshaa marka maxkamad la taago ee maxkamadi ay jaajba ka rido ilaa inta uu macal jeelka ku jiro dembiile maaha waa eedaysanay dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin jabhada Cornel Caare in ay ka dambayaan dadka qurba jooga ah ee beeshiisa ka soo jeeda arintan maxaad kala adeero anaga walaalkiya nagalama tashan markuu goosanayay cid uu kala tashaday oo faamliga ah walaahi ma jirto haddaa dhaar doonisaan isaga iskii u baxay iskii hawshari ugu dhacday anagu xogogaal kama lahayn shaqadana de anaga kuma diran hadda ma fahanti goosiga laftiisa de kuma raacsanayn anagu shakhsiyan oo sababtoo ah aanay qof jabhad noqday waad garan karaysaa ma fahanti hadda laakiin waa isaga iyo xogta uu isagu hayo iyo xaq darro uu tirsaday ayuu ka goostay iyo mushkuladii ka dhacaysay magaalada Ceelof Weyn oo ay la gacan bidixaynayay saraakiishii kale gacan bidixaynaysay oo rabtay inaan meesha nabad ka dhalan Yuusuf Cabdalle Dhagax Tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Sweden.